أعلى وحويري جنك مولي جني يا زوالة لا تتخبى تقول يتبقى جيك هيتا غيري اي حدي مكة عبدي سيدا أن أغنهي لو ذو أغيهي تدك الصوماليين انت وضبطان قارهان كود ديان كسو جيدا يوغين يوكو وقالت او دي أريما يتوبي قلون دلابا عبدي يرق الله حيران لغو ما هايستو دنبي اي كيجيسين ديان كصوماليين waxa lagu haysto waxa weeye 4 agustii sanadkii 2018 ka dhacday magaalada jigjiga ka dhacday bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuhu kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena dhabkaada qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Ethiopia maxabiista u xiran dawladda Ethiopia iyo guud ahaanba maxabiista siyaasadeed ee qoomiyadaha kala duwan ka soo jeeday ee u xirnay dawladda Ethiopia iyo waxa laga yeelay inuu eegi doonaa kuwa Soomaalida ayaan iyadana dul istaagi doonaa bal waxyaabaha markaasi ay wali ku sii xiran yihiin sidoo kale inta barnaamijku socdo waxay meegi doonaa oo muqaaladoodana idinla wadaagi doonaa qaar kamida salaadiinta iyo cuqaasha deegaanka Soomaalida oo iyagu ka hadlay maxabiista Soomaalida ee ku xirxiran magaalada Addis Ababa muddo 5 sanoad ku siman arintaas ayay meegi doonaa waxa ay la jooga saaxiibka Ibrahim Kacsi oo geesta naga fadhiyay Barcelona ama santan waan doonaa shan salaamayna way barbal hadda marka la fiiriyo Ethiopia dambiyo waaweyn ba ka dhacay 20 sano ugu dambeeyay ee maxabiis badan ba yaa la kala qabsaday ama la xirxiray ee haba ugu badnaato maxabiistii la xirxiray xilligi dagaalku uu ka socday waqooyiga Ethiopia oo rag waaweyn oo maaragtay jabadii TPLF kamid ahaa ee xabsiyada lagu guray sidoo kale maxabiis siyaasadeed oo qoomiyadaha oo dhan markaas laga soo ururiyay ba jiray bal ka waran maxabiista Ethiopia marka guud ahaan laga hadlayo iyo kuwa Soomaalida iyo arintaas bal falanqeyn markaan ku sameynaa man xukuma nuru aad ma san tahay waxaan fili intii TPLF ay wadanka haysay waxaan umadayn adigu waxay ahayd xilliyadii ay Ethiopia ka dhacay tacadiyadii ugu badnaa deegaanka Soomaalida ha u badnaa oo dad badan la yeeyay dad badan ay qaxeen dad badan jeelasho muddo dheer ay ku jireen Ethiopia inta badan qofka maxbuuska ah ama muddo markuu xabsi ku jiraa la sii daayaa oo marka qarkood waxa laga yaabaa inuu xabsiga qofkii uu ku dhinto laakiin qof dil inta lagu xukumo la dil Ethiopia inta badan kama dhacdo dadka waa la xiraa muddo xirnada waxa laga yaabaa isbeddel inta qofka ku dul yimaado in la sii daayo isbeddel ku sii baxo ki isbeddelka ku yimid waa laga yaabaa muddo markuu hawshaaysay sagan in marka ku kala xiray inuu ku kala xiray isaga nafsigiisa waxa laga yaabaa in xabsigi uu ku kala ku xiray in loogu geeyo qabdhiga waxa kamid ah waa isbeddel ku soo kamuu maars isbeddel ku dhacay qabdhiga waxa kamid ah labadii kun iyo 18kii waddanka Ethiopia isbeddel baa ka dhacay isbeddelkaasi ka dhacay waxa waddanka hoggaanka u qabtay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo dabcan isoo day kamid ahaa xisbiga ama isbahaysiga talada haya EPRDF isla markaana xisbigi oramiya qayb ka ahaa ama xubin ka ahaa markuu isagu u qabtay dabcan wuxuu dareemay waddanka in uu ka awood badan yahay isagoo san awood badan uusan ku lahayn oo wali saameyntii TPLF guud ahaan waddanka ay ka jirto muddo kadib wuxuu daystay wuxuu bilaabay in uu saameyntii iyo culayskii TPLF isaga ay ku hayeen kuna lahaayeen deegaanada kala duwan ee waddanka ama maamulada kala duwan ee waddanka in uu yareeyo ayuu bilaabay isbeddelka kala duwan oo ciidankii ka soo bilaabay ayaa la sameeyay waxaan fili marka laga reebo deegaanka Soomaalida deegaanada kale wax isbeddel ah oo dhanka maamulka oo intii culays siyaasadeed la saaray ama isku dhacay ay ka dhaceen uu ka dhacay ma jirin deegaanka Soomaalida kaliya buu deegaankii uu qalalaasoo ka dhacay madaxweynihii deegaanka Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Hiileyna diyaarad ugu soo qaaday Addis Ababa la keenay muddo aan fili garan mahay isbuuc iyo waxay dhameen markii la hayeena xabsi loo dhaadhiciyay inta wixii ka horreeyay uu xabsi guri ku ahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia wali waxa la xasuustaa in abiy safaradiisii ugu horreeyay inuu ku tagay deegaanka Soomaalida halkaas oo lagu soo dhaweeyay waliba loo qaaday dhaantiisa ugu jirtay oromo iyo Soomaali oo lagu soo dhaweeyay Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Hiileyna wuxuu ahaa mas'uulka deegaanka markaas madaxweynaha ka ahaayo garoonka kaga hortagay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed halkaas ku soo dhaweeyay marka Cabdi waa la xiray kaliyi ma ahayn dad kale oo Soomaaliyeed oo golihiisa wasiirada qayb ka ahaayeen oo aan filayo xitaa inuu wiil dhalinyaro ah oo wiil da'yar uu ku jiro ayaa weli xiran intuu Cabdi xirnaa dad la aaminsan yahay in Cabdi la xiro inay saameyn iyo lug ku lahaayeen oo ay ka mid ahaayeen raggii ugu waaweynaa deegaanka Oromiya sida Jawaar Maxamed siyaasiyiinta Oromada ka mid ahaa muddo dheerna dibad joog ahaa laakiin markii isbeddelku dhacay wadanka ku soo laabtay
لما مقرسة وهانك يا عبدي سويس وقبتان وكد حي سيقي يا عبدي ومدحوينه ورمياها نقنا هاينا دقالذي دحمري ورمضا إيا صومالي ذا دانك حدك إساقنا سامين إنو كلها بقى الأمسين هاي حريتانكي عبدي ماهو اللي بوحوها هانك بركعي شعبك الصومالي شعبك الصومالي ركي بركعي عبدنا الدقاء إيا صوح ماهين أضوقو قدامين توحاد عذي إن رقاس عبد لوجي حبسي أو يلبس كذا حبسي مدرير يكوجرين جوار السود حلمون هني لكن السياسي هو سامين كل قومية دور ماذا يها مركي اللي درينك كي فنان كي ورمضها وكيل اللي حيرك سياسيين وجوار وكم ذي هي وبكاء وكذا قربها يركلوا سياسيين ورمها مدة مركي حرناين وكيل سيداي ولبا حلي لبا لسيداي وحنفلي مدة سنة دي ولبا جوجا جوا فيش سلعة جوا سكراد وقاعد مارتي عاد هربنا انا كم وقت مرق قركود حتى انتدى كسومي ايام كده دم بعده هشيس يوسي داي مركز اورمدا غوده هدا او رئيس الوزراء لا قال حدلي انو سي دايو ايغا مركز شروطا لا هور دغايو ان ايسن كين دوينه سمينن اي ان ايسن مارتي وحيابو دباته ابور كرا ايسن سمينن وخي كدنبينا وحن فيلي مركا لا ريبو ارما سياسيدو اي كهدلين ما جيرين عليس اي رئيس الوزراء ابي احمد اي سارين وحنا يم موقتي ان اي هشيس غارين دنك اورمدا غوديده اه او رئيس الوزراء وارتي كعصدي ما دام اسو يهي رئيس وزاري ودنك قوميدن وكسو جيدو ان ايسن عليس كو سارين مارتي ودنك يقابكو او ودو اسلا ماركانا qaabka wadankan uu hoggaaminayaga uu sharaxay oo doonayo sida hadda ka muuqata badan in oromo uu doonayo in wadankan awoodiisa ay si fiican gacanta ugu dhigto oo ay noqoto qortooyada wadanka tan doonta sanadaha soo socda ma ogeyn sida ugu suurtagal doonta sidoo kale 2020kii bishii November 4-teedii waa ki dagaalka uu ka qarxay waqooyiga Ethiopia waqtii bilaflay soo tagay oo maartii ahmaaradii iyo ciidankii militaryga ah canfartii إريتريا وكي سوى تغيين مددر وكي دغال كي سعودة وحيطة بايركتار أي كاقب غاط ركبضان وسياسيين ها وكي سوى جيدي تكريغا أيال حيري وكمي ديها كي ووينة سبحان نغا سبحان نغا وآساسي باللي لها وآساسي باللي لها تيب بيلف حمر كاسي لغودر الليس كارجيس و دوله ايتوبيا اما دوله اما برلمان ايتوبيا اي كودارين رك بدن او كسو جيد قوميت كريغ يرسكود سياسيين اما ميليتري سومري اما مدح سو نوقودن كسو نوقدي يرسكود حبسيا يا لو غرو وا لخيرين وا لا بيكسني دمبيليال ارجيسها wadanka muddo dheer ay Soomaaliyeen tacadiyo badan ka geystay haddana wali doonaya in wadanka Ethiopia ay goddeer ay ku siirdan ayaa loo arkay hawlgalkuna waxa lagu magacdaray hawlgalkii sharci soo celinta ama sharci soo dabaalid wadanka loo bixiyay ragga noocaas ah waa weynaa TPLF taa ee la qabtay argagixisadaha markii la xiray qarkood qaar ka halka dawladda Ethiopia ay wali kula jireen kuwa la xiray waa kuwa la sidaa sabadnaga ugu weynaa waxa kale iyagana heshiis la galay kuwi maalinkii dagaalku bilowday ilaa maalinkii ugu dambeeyay furimaha joogay ama martay warbaahinta caalamiga la hadlay rais wasaaraha abi ahmed ee dawladdiisa dhaliilay ee martay ku tilmaamay in ay doonayaan in wadanka Ethiopia ay burburiyaan dadka oromadaha ee tigreegaha sheegay in la xasuuqi oo la isir martay sifeyay tilmaamay cadaawada martay culus ay u dhaxeysay iyaga iyo abi ahmed ayaa markii dambe heshiis la galay sanadka soo dhaafay dabayaaqadiisi rais wasaaraha Ethiopia abi ahmed qaar kood hadda waa ragii noocaas ah ee dagaal ku jiray lama qabqabannin maxkamadna lama geynayo waa madax wali bedee ninkii afayanka u ahaa TPLF madaxweynaha deegaanka tigreega hadda ah ee ku meel gaarka ah ragga kala tanada waa ragga deegaan la naas nuujinayo deegaanka ay joogaan kuwa kala laftirkooda waxa la leeyahay waxaaba laga yaabaa xilal waaweyn in lagu abaalmariyo abiy intuu isbeddel sameeyo ama martir shafal ama isku shaandhay intuu sameeyo in xilal waaweyn in lagu abaalmariyo oo ragga xilal haya in xilal kala qaado kuwa maartay aan haynin oo tigray ahna in la saaro si iyaga loo maartay loo dalacsi ama loogu abaalgudo xaalku halka markuu marayo ragii tigreega dagaalamayeen maanta ay xilal hayaan kuwii tigreega ahaa ee hore ee la xirxiray ee dambiyada loo haysanay la siidayay ay xor yihiin
waxay Itoobiya xabsiyadeeda ama maarta magaalada Addis Ababa xabsi kamida ku jira maxabiis Soomaaliyeed oo kamid yahay Cabdi Ilaah Cabdi Maxamed Umar madaxweynaha hore deegaanka iyo rag kale oo golihiisa wasiirada kamidaha ayaa halkaas ku xiran. Cabdi deegaanka intuu deemaamulayay dhibaatooyin aad u badan oo aan la soo koobi karin iyo tacadiyo badan baa ka dhacay oo dil iyo xil ay dadkii ku naafoobay maanta waxa kuwa maskaxda maartay maskaxiyan caafimaad qabin kuwa waddanka caran weli ku soo laabanayn. Cabdi iyo ragga la xiran oo filaya inuu ka mid yahay Cabdirasaaq Saxan oo ka mid ah wasiiradii deegaanka dad kale magacooda maayo wiil kale oo dhalinyaro waa wiil da'yar baa saaran kamid oo aanan fahmi karin ba waxa uu ku xiran yahay. Cabdi waa la gartay, golihiisa wasiirana waa la gartay, laakiin wiilka wuxuu ku xiran yahay anuu ilaa hadda maana fahmin. Soomaalinimo maba jirtaba dee wax kale oo hadda maanta la oran karo wuu xiran yahay oo aan ka ahayn Soomaalinimo, ilaa Soomaalidu waa tuka cambaar leh ma jirto. Haddii marka Cabdi sida aan ognahay la wada ogyahay dadka Soomaaliyeedna intooda badan gaar ahaan kuwa deegaanka soo jeeda ay ogyihiin iyo kuwa kaleeta oo dee arrimaha Itoobiya u dhuundalaaba Cabdi iyo ragga la xiran laguma haysto dembi ay ka geysteen deegaanka Soomaaliyeed. Waxa lagu haysto waxa weeye 4 Agosti sanadkii 2018 dhacday magaalada Jigjiga ka dhacday kaniisada ama lagu gubay ama maartay hanti lagu boobay ay leeyihiin qoomiyadaha kale Itoobiya intaas lagu haystaa. Marar badan maxkamad la keenay Itoobiya caadada waxaa ka mid ah qofka inta maxkamadda kale waxa 14 bilyan dib loo celiyo marka ruwaankoodu ma dhamaado qofka lamana xukumo lamana siday laguma soo ooga dambi sax ah oo lama yiraahdo waxaana lagu soo oogin ninka ama qofka waa la dilayaa ama maarta xabsi baa loo jaray ama intaas sano waxay naanayaan ama xabsi dayn baa lagu xukumay oo dambiyadaas baa lagu helay lama yiraahdo. Ragu waa iska xiran yahay waxaan filayaa waa 5 sano daana khaldanayn ama waa ku dhowday muddadaas wax dambi aha oo aan ka hayn eedada loo jeediyay oo kolba maarta lagu celinayo xabsiga oo lahaa 14 bari oo dheeraadaha booliska la siiyay si ay u soo dhameystiraan eedaha iyo dacwadaha loo haysto Cabdi iyo maarta dadka la xiran mooyeen ma jirin wax dacwado lagu soo ogeeyay wax xukumo ku dhacay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay codsadeen marar kala duwan in maxaabiisan Soomaaliyeed madama maxaabiistii kale ee dembiyada ka waaweyn u xirnaa la sii daayay in intii la sii daayo dembigii ay galeen deegaanka Soomaaliyeed intii la geeyo maxkamadaheeda intii la saaro in wixii dambi ahaa ay galeen halkaas lagu la xisaabtamo haddii xabsi dayn ay noqon haddii la cafiyay halka ay u gaadi waad marka la fiiriyo maxabiistii Tigreega meeqa lagu qiyaas karaa in Tigreega iyo abi kala dileen in dalal ku socday kumanaan hadaysan dee milyan gaari adu kumanaan waa gaaraysaa okay kumanaan qof Soomaa kala dilay kumanaan qof dadkii kala dilay maxabiistii wala suuda daaysama maxabiistii kala siyaasadeed ee qoomiyada kale sida oromada iyo axmarada iyagana waa la fasaxay Soomaa okay maxabiistii markii halka taagan tahay waxaa la yiri maxabiistaas oo dhan waa la cafiyay ra'iisul wasaaraha cafi sufidiye wala siiday maxabiista Soomaalida Cabdi kaliya maaha maxabiista waa Soomaaliye wiilka yar ee 12 jirkii uu ku jiro oo Cabdina uu weyn yahay wiilkaasina uu yar yahay baa meesha ku xidha. Maxabiista marka Soomaalida maxay kaga duwan tahay maxabiista kale ee cafiska Itoobiya oo fidinaysa? Waxay kaga duwan tahay nuru ku sheeg dadka aqliga saaxiibkana wada garanaya qof kastana waa ogyahay dadka Soomaaliyeed marka la yiraahdo Itoobiya qoomiyadda Soomaalidu xuquuq ahaan qoomiyad ahaan iyo si walba iyo diin ahaan marka la fiiriyo qoomiyadaha kale Itoobiya waa ka duwan yihiin waa tuka cambaar leh. Magaca Soomaaliga Itoobiya markii la yidhaahdo waxaa mudaaba inuu ka yahayba dembiile oo uusan la xuquuq ahayn qoomiyadaha kale Itoobiya waxaa muuqata inuu jiro nacayb gundheer oo taariikhi ah oo Itoobiyaanka kale ay Soomaalida u qabaan. Cali Shucaac baa wuxuu yidhi jinka ma wuli jin iyo sawaalada xasad qabatay wuli Itoobiya jinkii taagay yiri waa runtii. Marka wax hadda maxabiista Soomaalida ay u xiran yihiin oo aan ka ahayn nacayb Soomaalida u qabo oo de taariikhi ah iyo Soomaalinimada magaca Soomaalinimada oo Itoobiya dii aad moodid ba inuu ka yahay wanted ma garanhayo waxaan inta ahayn oo kaga duwan yahay ma garanhayo oo radakaas maxabiista loo hayo waa sax dambi ka dhacay deegaanka Soomaalida Cabdi madaxweynaha deegaanka ahaa
dad badan oo masuuliyiin aha oo dadkii waxa weeye deegaanka xukuumadiisa kamid ka badan biyo geystay ciidamadii ba geystay tarakiish ciidamada ayaa geystay dadka qaar waxay dhahaan abdi isaga shakhsiyan xitaa muslimiina waahan dadka qaar waxay ku eedayaan inuu shakhsiyan dambiyada uu qayb ka ahaan jiray oo kusoo gacan suu geysan jiray ayaa la sheegaa laakiin waxa loo haysto ma ahan wax uu Soomaali u geystay waxa qaba aan hadiiba abdi xabsi uu ku jiray intii la soo qaado in xabsiyada magaalada Jigjiga la keeno oo halkaas intii maxkamad lagu saaro wixii abaalkeeda ah ee uu yeesho ee maartay cadaalada oo halkaas ku heero dadka kale ee la xiran ee Soomaaliyeed iyagana maartay xabsiyada ee magaalada Dhisooyo ku jirana sidaas la mid ah iyagana intii la soo qaado in xabsiyada magaalada Jigjiga ama deegaanka intii la keeno halkaas cadaalada lagu marsiiyo hadii la cafii iyo hadii xabsi daayn lagu xukumi kololba waxay ku xiran tahay eedaha loo soo jeediyay iyo maxkamaddu waxay ku xukuntay halkaas abaalkooda lagu mariyo ayaa dad badan akhdiga waa in la sii daayo sida kuwa kale Itoobiyaanka loo sii daayo dad badan waxay qabaan maadaama dad badan oo dhibaato tirsanaya ay jiraan Mustafa Maxamed Umar iyo xukuumadisa deegaanka maanta ma cafin karaan dadkaas wax tirsanaya wixii loo geystay ma cafin karaan ma dhihi karaan xaalada wax laga soo qaado dadkaas shacabka ah iyo qof kasta oo dhibaato loo geystay ayaa ku xiran tahay in uu cafiyo ama uu ka argoosto leeyahay oo yiraahdo qofkan cadaaladda la imirsay ayaa ku xiran tahay wax koob laba saddex dad maartay fara ku tirsa okay waxaas waa wixii deegaanka ka dhacay laakiin waxa guud markaan ka hadlayno Itoobiyada guud ka dhacay Itoobiya guud ilaan hadda Mustafa waxa ma cafinayo moogta Mustafa qof dambi galay mana cafiyo mana sii daayo waxa wax cafiya waxa weeye ilaahay baa wax cafiya waxa laakiin sheegayna wax cafiyo waa ra'iisul wasaare Itoobiya Soomaa maxabiistana hadda Mustafa iyo maxadna deegaanka Soomaaliya waxay u xidhan yihiin dowladda dhexe Itoobiya u xidhan yihiin marka waxaan ka hadlayno waa dowladda dhexe Itoobiya dowladda dhexe Itoobiya hadii Benishaangulka la sii daayo oo Gambeelihii la sii daayo oo Xanfartii la sii daayo oo Oromadii la sii daayo oo Axmaaradii la sii daayo oo Tigreega la sii daayo inkastoo sidaad sheegtay dadkan ay Soomaaliyiin iyo Soomaalinimada ay u xirnaan karaan u xiran yihiin haddana waxa la yiri 4 August baa loo haystaa Cabdi iyo ragiisa la xiran oo wiilka yar uu ka mid yahay bal sawir guud 4 August waxa Jigjiga ka dhacay iyo waxa 2 sano oo hardan uu ka socday waqooyiga Itoobiya ka dhacay ma la isbarbardhigi karaa ma waxaan u maleynayaa waxa la yiri irbad hadii badda loo geliyo waxa ka soo qaadaysa waxa afartii agus ee Jigjiga ka dhacay iyo waxa waqooyiga Itoobiya ka dhacay dagaalkii bilowday 2022-kii sanad gabagabay 2022-kii ee intaas socday muddo 2 sano iyo goob aan filayo inay ahayd waxa ka dhacay laysma barbardhigi karo layskuma qiyaasi karo waa in cadaalad dar waxa Jigjiga ka dhacay tii waqooyiga Itoobiya ka dhacday ee abi ay iska dileen waxa weeye Tigreega iska dileen waxa la isbarbardhigi karo oo la isku qiyaasi karo oo in cadaalad lagu fiirin karo ma aha wax isu dhowna ma aha waa kaafi waa habeen iyo maalin bay kaliye marka hadiiba maxaabiistii kale ee qoomiyadaha kale ee dambiyada kala duwan loo haysto la siidaayo kuwan Soomaalida wax loo haysto oo aan ka ahayn Soomaalinimo iyo nacayb Soomaalida loo qabo oo maaratay la dareensay ama la fahansay ma jiro aad baa maasanta waayo waa soo koobaynaa marka la fiiriyo madaxda Soomaalida bal salaadiinta hadlay waa u tagi doonaa intana salaadiinta u tagay madaxa Soomaalida federaalka madax baa joogto aadan baa kamid ah aadan faarax waxaa kamid ah axmed shiide waxaa maaragtay kamid ah rag kale oo muhiim ah deegaankana madaxweyne mustafa iyo rag kale jooga raggaasi door noocee ku yeelan karaan inay maadaama soomaali ay yihiin madaxda Soomaa Itoobiyaan kale la sii wada daayay inay iyaguna ay ka doodaan inay war madaxa ama anaga hana lagu wareejiyo ama hana loo sii daayay sida qoomiyada kale loo sii daayay iyo horta nurow haddaad maanta qof xafiisa keento shaqaalaysiiso oo tiraahdo mushaaraan ku siinaya shaqadan waa adiga qabanaysaa wax kale lama fiiri kartid waxba lama weydiin kartid waa raadi ma soo daahi kartaa 7 soo galaysaa shaqada maqri kuwi 12 waad ka baxaysaa 4 subaxnimo soo galaysaa mushaarkana waa adiga shaqadan waa qabanaysaa waxaan adiga weydiin kartaa ma jirto haddii wax weydiin shaqada waa ka tagaysaa qofku waa loo mid waay inuu iska tago dunidnimada uu qaybo oo iska qaato shirmaadka iska qaato haddii
ومرتي أديه ومرك الظروف كحيران وفيريو ويصير على إله إنه بالذل ماذا إسكت قايبة إسكت قاضو أنت مرتي ظروف تعاسية حالة أكوجي تدو إيش جوا حلا قرتيوي حدود قف إسكت مرك هرب لقى على بناية هاي ومرت أنت هبا يكف النايد ووصل واحد على هذا هي عاز كاسي واحد صاحب أركنه واحد قرتي هذي لكن قف ضمير ل أو ضد الملا ويهين ونارنا حلا جايبه إنه كوجي هذني وأنت واحد سكون ونار لها حتى هذا المليون سنة سو، هرسع صقل أنت هتقوم مخرب كيكبح من هاللي كرتيد، أحمد إنه ودين، وعينه ودين كرتيد، نيو أنا كم أقل كرو، دوك ولا واحد لكرتيوي، وزاد، مرك أنا واحد من سنة هاي، مركي ال عقلي يسون وعلمي يسون، لو إيه، رجع سومالي هذا حد فضل على كوجرة، عادم فرح كم ديا مش كم ديا، ورجع لصو شقيه ويا عبدي. قاعد نسمي ذي هاوي مالك عبدي القبان يينا واتشوغين ومين لما يسنشرين وطن كان وين شوغينو ما الدريم ايو اين اي جرتو سامين اي ليهين هدي سامين اي ليهين او داد سومالي دا متل ايهين او سومالي دا ذكر هدي يهين waxaan u dareemi lahaa oo la arki lahaa waan u maleenaya iyadoo maalin ay hadlayaan oo ay leeyihiin hadii aan anaga aan Soomaalinahay muxuu yahay waxa goonida nagu ah ee aan kaga duwanaa qoomiyadaha kale ee aan u noqonay tukaan baarle ama aan u ahaan jirin ama hadaba aan u nahay ama aan mustaqbalka ku sii ahaan karno maxaan kaga duwanaa qoomiyadaha kale xuquuq ahaan ma kale yeeyo maxaa ka anaga markii xabsi la galiyo uga duwan yahay qoomiyadaha kale ee qoomiyadii kale loo sii deynaya kuwa nagana wali xabsiyada ay baaqiga ugu yihiin caruurta yar ee maartay da'da yar ay meesha ugu jiraan marka ragaas aanu ma filay wax saameynaha oo ma wax shaqo la siiyo way shaqo ilaashanay madaxa Soomaalidu marka hadii ay maanta Soomaalida kale xiran ay u hadli waayaan soo iyaga barri ma qabsan karto midaas hadii wa mid dad badan ay iswaydiinayaan ee ay leeyihiin hadii maanta mid ka masuulka ha ama federaal matalaya ama heer degan matalaya uu ka hadli waayo dadka Soomaalida dhibaatooyinka lagu hayo iyo kuwa xirxiran ee qoomiyadu kala leeyihiin maxabiiska laga reebay haday u hadli waayaan bari ka maalin bay qabsan doonta oo san salaamada ayagana ku dhici doonta Ethiopia waxa la yiri maxal oran jiray Ethiopia dadar wax geed xasuusta degmada dhanaan waxa ku yaal xabsi la yaa neefdid William Marsh neefdid baa ku yaalay xabsigaas xabsi aad u qaab daran oo culus oo ciqaabta lagu mariyo aha heerar kala duwan buu lahaa waliba ciqaabta meela qaar xitaa daaqad ma lahayn ee BC buu lahaa ma xaqiijin karo afkiisana kama maqal markii la dhisay nin gudoomiyaha ka ahaa waxa la yidhi baa la yidhi daaqad oo samee uu diida la yidhi ilaahay wuxuu qadaray baa la yidhi isaga inuu ma kaddam xabsigii in isaga lagu xiro galo markaas intuu yaabay meesha rafaad ka yaalay wuxuu yibaa leeyay waga dadan qabo sanow hadan taa qabo sameyn la waga dhisay ay markaa wuxuu shalay isaga dad kale rabay isagu galay isagu galay ragga markaa maanta tamashleen iyo suudi qaba mushaarka qaalina kursi wada ilaashanaya ragga xiran maal ma maxay isma daro Soomaali un Soomaalidi kan xilka haya kale dadka Soomaali un bayin reebal uma aha waasaas waxba markaa kuma aan Ethiopia intay 390 degree ay wareegto in ka habsi ku jira inta soo baxo maanta uu noqdo masuul isagu noqdo in kan kursiga haya maanta waxa weeyso habsiga uu garo waxa kuma ah laakiin ugu yaraan waa in Soomaalinimo ay jirto ay la yiraahdo xitaa waraagan idin xiran Ra'iisul Wasaare Abi Ahmedo hadii aad adigu dambi gooni ku haysto waan garanay ragga maxkamad kan waxa xukun iskaga haysan habsiga si uu tirsi ugu bilaabo hadii kala Soomaan wixii anaga ayna gal anaga maxkamadaysan inoo deegaanka ina geysano cadaalada iyo maxkamadaha deegaanka hor geeyayna nasi waa in la yiraahdo way ma filayo wada kala u furin inuu jiro haday saameyn iyo Soomaalinimo jirto way hadaysan jirinna haddii saamba iska ahanayaan barina waxa way waxa la Ethiopia dhaqankeed waa la yaqaanaa waxa laga yaabaa intay iswareejiso in kuwa maanta xilka haya ay waxa weeye xabsi galaan ka xilka haya inta soo baxo in waxa weeye masuul noqdo xukuma ah adiga nagu gaza way adba ma santa ilka cas bal hada aan fiirino salaadiin kala duwan ba ka hadlay Soomaaliga ugu dambeeyay baraha bulshada oo arrintan ka hadlay in maxabiista Soomaalida aan loola dhaqmin si ka duwan maxabiista kale Ethiopia la sii daayay maxaa ka xusi karaa oo maaragtay salaadinta ka hadashay nuru maamila soo dhaafay waxa hadlay dhowr kamid ah salaadina Soomaaliyeed ee deegaanka kasoo jeeda
qaar deegaanka joogay qaar aan joogin way soo jiraan deegaan soo qaadano ilaa saddex in la yiraahdo Sultan Cabdiraxmaan Badi oo salaadinta deegaanka jooga oo weliba daraga caanka ka mid ahaa ugaas Cabdullaahi ugaas Cabdi oo dadka deegaanka ka mid ah salaadinta deegaanka ka mid ah iyo ugaas Jacfar Sheekh Cali oo isaga ka mid ahaa ugaasida deegaanka ee deegaanka aan joogin ee ku soo magaalada Nairobi ayaa ka hadlay intooduba baaq bay dirayeen ah in maxabiista Soomaaliyeed ku xiran Addis Ababa in laga hawlgalo sidii loo sii dayn lahaa waxay isweydiinayeen wax ay kaga duwan yihiin maxabiista kale waa laga yaabaa sida aan ka baranay Soomaalida deegaanka iyo xukuumadda markaasi jirtay inay hadlaan dad kale oo markaasi u jawaabaya raggaas wax iska caadi sunna iska caadi haweey laakiin hadda maalmahan ayay bilaabatay ololahaas horeyna marar badan waa looga hadlay ma garan karo sababta xilligan ku soo beegtay in ragga salaadiinta ay hadlaan ma garan karo kulli sababta iyaga la weydiinaa ama wayba sheegeenba laakiin raggaas ugaasiya masalaadiinta ah oo deegaanka kasoo jeeda ayaa hadlay oo isxigxiga ama isxigxigta u hadlay qaar warbaahinta ka hadlay iyo qaar qoraallo soo saaray oo baraha bulshada qoraallo ku soo qoray ayaa isugu jireen intubana waxay maartay muujinayeen sida dadka Soomaaliyeed Itoobiya marka la yidhaahdo ay u yihiin dad ka xuquuq duwan oo aan la xuquuq ahayn qoomiyadaha kale tuka cambaar la ah nacayb gooni ah iyaga loo qabo kii la xiro uu iska xirnaanayo cidoodoodaysa aysan jirin kii la dilo maaragtay aysan jirin cidoodoodaysa iyo cid xuquuqdiisa u raadinaysa marka arintaas ay ka hadleen waxaana fili dadka kulli waana wadaagi doonaa arintaas maalmahan jirta oo dadka qaar ay falanqeynayaan isweydiinayaan sababta xilligan ku soo beegtay in maaragtay rag salaadiina ay hadla way aad ba umaadsan tahay ugu horreyn bal waxaan jeclahay inaan muuqaalkiisa idinku duwo Sultan Cabdiraxmaan Sultan Bade oo magaalada Jigjiga shir jiraayid oo uu ku qabtay kaga hadlay arintaasi ayaan jeclahay bal inaan idinla wadaago iyo waxyaabaha uu ka hadlay iyo qaabka uu dhigay hadalkaasi bismillaahi raxmaani raxiim maanta waa taariikhdu tahay 16 bishii 7 maalin xadara ah waxaan dadka yaraas ku sheego waxaan rahay Sultan Cabdiraxmaan Sultan Bade Sultan Cabdi oo jooga magaalada Jigjiga waxaan ahaa raggii kacdoonka dowladii hore ka horeysay Mustafa guddoomiyahoogii baa lahaa waxaan halkan ka dirayaa baaq marka koowaad waxaan salaad usoo jeedinayaa dowladda dhexe Itoobiya ee hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed Cali iyo Aada Faarax iyo ururka BBB iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo xubnaha baarlamaanka ee degaga jira dowladda deegaanka Soomaalida ee federaalka ku jira iyo wasiirada kale ee federaalka ku jira ayaa waxaan ku bogaadinayaa marka hore sida fiican dhibaatooyinka ka socday Itoobiya loo xaliyo nabadaynta iyo dib u heshiisiinta iyo wixii soo dhaco dhanba loo xaliyay waayo madax hore oo waxaa jirtay wadanka durub ka gashay oo dagaalo sokeeye ka riday wadanka oo aada isku baabay wixii oo dhan waa la wada cafay marka waxaan dowladda dhexe iyo deegaankaba aan ka rabnaa oo aan u sheegayaa inaan waan ka codsanayaa weliba in rag badan oo Soomaaliya ay Addis Ababa ku xiran yihiin halka qoomiyadihii kale ee dhibaatada waday laga wada cafiyey sida Tigreega Axmaarada Oromada laftigeeda iyo qoomiyadaha kale ama Biriishaanka ama Gambeel waxay doonaan qoomiyadii kale oo dhan wixii ka xidhaaya ee dowladihii hore la soo shaqeeyay tan abii ka horreeyay ee waa la wada cafiyey wixii dambi galay amba gumaas sameeyey waa la wada cafiyey marka waxaan leeyahay xubnaha dowladda loogu jira ee Soomaalida ee BBB iyo Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha dalka waxaan usoo jeedinayaa in xubno 17 qof in ka badan oo ku xiran Addis Ababa oo nidaamkii hore oo ka mid ah in la cafiyo la soo daayo Soomaali ahaana intii loogu jirtay ururka BBB de inaga ceeb bay nagu tahay in qoomiyadii kale la sii daayo tii Soomaali keentana lagu reebo
marka waxaan codsanayaa in la sii daayo cabdi maxamuud cumar iyo inta la xiran oo dhanba sida kuwa kale itoobiya kale loo cafiyay in iyagana loo cafiyo midda ogaada xubnaha soomaaliya inoogu jira meesha ee inagoo dhanba ceeb inoogu tahay in qoomiyadii kale la sii daayo ku weynina ay xidhaadaan marka ayagana waxaan leeyahay ka kaca dowladda gaarsiiya federaalka idinka laftigiinu waxaad qaban kartaa qabta si loo soo daayo dadkaas waayo wixii dembi galay oo dhan ee qoomiyada kale waa la sii daayay marka casigeyga kuwaad waa kaas midka labaad waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida madaxweynu adaa waddankan dowlad ah shacabku waa shacabkaagii dadku waa dadkaagii adigu weliba inaad daba gasho ayaan kaa codsanaya gaar ahaan anoo sultaan cabdiraxmaana maadaama adigu dee madaxweynihii deegaanka aad tahay isimada kale ama garaadada iyo dhaqanka soomaalida kale iyo aqoonyada kale ee soomaaliyeeda waxaan ugu baaqayaa inay baaqaygaa taageeraan oo ay ujeedaan dowladda Itoobiya iyo takilkab wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh hagaag waxaan filayaa inaad wada daawateen hadalka suldaanka sidoo kale bal waxaynu ku xijin doonaa iyadana aynu eegi doonaa ugaas jacfar ugaas sheekh cali oo isagana ka hadlay arintan isagoo ku sugan magaalada nairobi caasimadda waddanka kenya iyadana bal aynu eegno shirki jaraa'idee uu qabtay uu kaga hadlay arintaasi iyo waxyaabaha uu ka yidhi bismi illahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashraf lmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim maanta oo taariikhdu tahay 18 bishii 7 julaay waxaan maaragtaayay aan ku duubaynaa halkan arrin aan ugu baaqayno ama codsi ah oo dowladda Itoobiya aanu kala hadlayno dadka iyaga soomaaliyeed dhammaantii maxaabiista ku xidhan jeelka weyn ee qaladi maxaabiistaasoo ah madaxweynihii hore ee soomaalida cabdi maxamuud cumar iyo ragga la xidhan oo muddo dheer oo hadda 5 sano gaadhaysa ku xidhan halkaas oon ilaa haddana maaragtaye wax dhaqdhaqaaqi iyo wax soo dayna ayna meesha ka muuqanin yaa waxaan ka codsanaynaa dowladda Itoobiya u horreeya ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed Cali iyo wasaare ku-xigeenka dhamma qabmukanan iyo dhammaan guddoomiyaha xisbiga aadan faarax iyo maaragtay wasiirka maaliyadda axmed shide madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar iyo dhammaan inta waxgalka ay meesha joogta ee waddanka waxgalka u ah waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas sii daayaan oo maxaabiista sii daayaan dadkaas oo maxaabiista ah ee meesha ku xidhan in la sii daayo codsi dheer baan u diraynaa inay sii daayaan inay sii daayaan baan codsanaynaa waxaan codsanaynaa in si cadaalada xaqa la mariyo dowladda Itoobiya waqtigaa 5 sano ah dagaalo badan bay gashay dhibaato dhacday tigre oo 500,000 ee ka dhimatay oo saraakiishoodii dagaalameen jaranadii laga soo xiray madaxweynayaashii la soo xiray waa la sii daayay cadaalad ma helin waa la sii daayay kuwanagu cadaalad ma helin lamana sii dayn waxaa la odhan karaa ragga maanta xidhan waa raggii shalay madaxweynayaasha meesha ka ahaa ee Itoobiya ciidamadeeda iyo ciidamada new boolisku inay isdilaan ka dhowrsaday kuna talagalay inay isdhiibaan iyagoo oon waxba dhimanin oo waddanku u dhisan yahay oon dagaal dhicin in la xidha raggii ka doorbiday bay ahaayeen daba inay cadaalad helaan ninkii dagaalamay ee wax dilay yaaba la sii daaye qof aan maaragtay waxba dilin oo maaragtay dagaal la gelin oo dagaal ka baaqsaday isagoo oo heli karay inuu dagaalamo dagaalkii ka baaqsaday inuu cadaalad waayay waa qalad baaq baan u dirayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu maaragtay hawshaas u taago madaxweyne haddii aad maanta qoladaas aad u doodi weydo oo sii dayn weydo adigana berri tii ku qabsataa tan oo kale unbay noqoni madaxda maanta waa maartahay waa mucaaradka berri mucaaradka berri mucaaradka maantana waa madaxda maartay berri weyd waxaad ogaataan ninkii haddii aan isu doodi weyno oo keeni la dila loo doodi waayo
oo keenin la xiro loo doodi waayo inay barinaan nin walba saan qabsanayso golaha salaadinta oo aniga ugu horeeyo aniga ah waaskii beesha kuumade kablalax in maartay salaadintu dhamaantood waasiyada iyo garaadada iyo sultaanada dhamaantood waxaan ka codsanayaa inay su taagaan arintaas oo ay hadlaan war dhiman maysan hadaan hadashaan hadalku waxba idin yeeli maaye hadla yadan leh waxaan codsanayaa inaad si toos ah u hadlaan inaad maxabiista ka hadlaan baan codsanayaa maanta hadaad hadli weydaan kiina la xiraadaad u hadli weydaan warkiina goomoon ee dhibaatooyada haysta hadaad u hadli weydaan warkiina intii la dilay cadaaladda waayay hadaad u hadli weydaan idinkana saan baad noqonaysaan tabta umad noqonaysaan waxa ila quman war kuumada soo hadal beesha kuumade dadka ka xiran waa inay si degdeg ah maarta loo siidaayo ee ku xiran magaalada Addis Ababa waxaan codsanayaa salaadintu inay istaagaan shacabku inuu istaago oo yiraahdo war anaga xaqnaga aan helo xaqnaga aan helo war qofkii yiraahdo xaqaygan yaan rabaa maarta waxba noqon maayo xaqaygan rabaa waxba noqon maayo hadaba aad iyo aad waxaan u codsanaynaa in la siidaayo dadka maxabiista xiran ee madaxweynuhu horeeyo ee wasiirradu ku jiraan ee commissioner boodistu ku jiro dhamaan la siidaayaan codsanayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan aad iyo aad maartayada aan meesha aan ka madhnayn salaadintan baa qudraya oo u horeeyo garaadka kuumade garaad kulmiye garaad maxamed garaad dool garaad xirsibaar isagana la hadlaya oo leeyahay adiga garaadkii meesha joogaya fadhiga ka kac adaa garaadkii meesha ka kac waxaan la hadlayaa waasiyada ayaan iyada la hadlayaa dhamaantood waan la hadlayaa midna ka reebi maayo war meesha ka kaca sida sultaanka umaartay u hadlay sultaan Cabdiraxmaan Bade sultaan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Bade soo hadlay yaan rabaa inaad u hadashaan waxba noqon maysaan sultaankana waan ku taagarsanahay arinta uu soo jeediyay aad buu ugu mahadsan yahay libaax libaax dhalay baa leeyahay nin rag ah tahay aad baan ugu bogaadinayaa taasaan maartay hawshanada ku soo gabagabeynayna waxaan jecel lahay dadku in cadaalad helaan war dadku cadaalad ha helaan cadaalad dadkana inay helaan ee loo baahan yahay madaxweynaha iyo dadka la xidhan oo ma xidna Soomaali waad ogtihiin Soomaali oo ma xidna war waad ogtihiin Soomaali inayna u xidhnayn cidda u xidhan yihiin waa loo garanayaa oo wasaaraha iyo dad kale u xidhan yihiin waa inay maarta cadaalad helaan jaranada tikreega dagaalamay baa la siidaayay waxaa la siidaayay axmaaradii faanadeedii baa la siidaayay qof kasta oo dhib geystay baa la siidaayay war cadaalad la helo weeyaan oo dadkeena dhinta cadaalad helaan dad baa intay naga dhintaan aan cadaalad helin oon ognahay oo dhintaan cadaalad helin dadkeen xidhan baan cadaalad helin kuwa soo socdaan cadaalad helin la xidhi doora ama la dili doora cadaalad helin hadii aad saasi ahaataan magacin jiray meesha iskaga kaca hadlaadin leeyahay dadkaana ha loo hadlo waxaan mar walba doonaynaa maamulku inay si adag u istaagaan oo xuquuqdooda aasaasiga iyagu leeyihiin ay qaabsadaan oo qaataan ma doonaynaa inay ka qayb qaataan ma doonaynaa waanad mahadsantihiin waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan salaadinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka riyaarta oo dhan waan salaamayaa waxaan salaamayaa iyagana salaam aan aad qaali u marinay halkan wiilasha TV-ga SSTV Nuur iyo waxaan Sayidka waan salaamayaa aad baan in salaamayaa idinkana waad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wabarakaatuh waa hagaag aad iyo aad buu maatay yahay Jacfar waxaan u leeyahay ugaas Cabdullaahi isagu wuxuu ku soo qoray muqaal muuna soo duubinay wuxuu adeegsaday barnaamijshada ugu dambeyn ilka cadse maxaa oran lahayd arintan qadiyada marka Soomaalida laga hadlayo inagoo si gaar u sii focus gareynayn haddana qadiyada Soomaalida marka laga hadlayo qofka Soomaaliga iyo qofka kale Itoobiyaanka waxyaabaha ku kala xuquuq duwan yihiin dhinaca maxbuuska markay wada yihiin horta Nuur Aadan baa sidoo xarwa Soomaali waxay tiraahdaa ma fafar la hawl ama adkaysi dima la hawl anoo marka aan hadda hadlayno malihin mana taageerin qof dulmi geystay in cadaaladda aan la marsiinin oo waliba ay joogaan dadkii wax ka tirsanay malihin cidan dulmi ku taageerin ma jirto markaan halkan fadhinana marar badan oo kala duwan anaga dadka Soomaalida dhan baan ka hadalnaa Hargeysaan ka hadalnaa Xamar baan ka hadalnaa Garoow baan ka hadalnaa Jigjigaan ka hadalnaa
meel kasto ay Soomaali jirtaan inta badan ka hadalno wixii dul moomo qof kasto oo Soomaaliyeed oo aan feelno madax Soomaaliyeed in uu hadalkiisa wax tar u yahay ama wacyi gelin u yahay ayaan wareysana ee ama aqoonyahan ahaado ama siyaasi ahaado oo madaxil haya ahaado ee wax badan oo kale wanaagsan insha Allah baan rajaynayaa in dadka Soomaali u soo kordhino mar walba waan ka hadalaa kuwa dulmiga geysanaya in gacanta la qabto kii la dulmiyeeyana in taageero loo muujiyo mar walba ka hadalna anagu waxaan dooneynaa si Soomaali markaan u hadalno in dadka Soomaaliyeed sida dad badan ay qabaan in uma xirna dambi ay Soomaali geysteen in hadii Soomaali ay wixii ka geysteen loo haysto in la keeno deegaanka Soomaalida way xukuumadda deegaanka iyo odayaasha iyo cid walba oo xil u ka saaran yahay inay ka wada shaqeeyaan oo wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo tago oo la yiraahdo maxabiisan Soomaaliyeed iska xiran ee u xirnaan dambi anaga deegaanka ay geysteen waxaan u baahanahay inagu soo wareejiso anaga oo maxkamadeysano malin hal siida iyo hal fasaxo oo hal iska cafi aanu malin cid cafinaysa iyo cid diinaysa waxa uu taala dadkii waxa wax ka tabanay u daala ee maarta dibka tabanaya hadii loo haysto hadii wixii agasi 4 agasi loo haysto hadii maxkamadii mar inta samara la keenay intii dadkan la xukumo hal ilaahay dambigaas baa lagu helay xukunkaas baa lagu riday hal ilaahay hadii kala soomaa hadii aysan iska xirnaanin waa in waxa weeye la siidaaya oo maarta xukuumadii deegaanka lagu wareejiyo dadka qaar waxay isweydiinay maadaama ay jeen dad badan oo wax tabanaya xukuumadii deegaanka ee Cabdi hoggaamiyaha ka tabanaya ee damaanad qaad amni ma heli karaan hadii la siidaaya ama deegaanka la keeno mar walba waxay ku xiran tahay xukuumadda deegaanka arimisa hadii la keeno maxabiista soo soo wareejiyo deegaanka la keeno iyaga mas'uulka qabkooda kala galaya hadii la siidaayo kida wadanka ka bixay meel kale aadi oo ku noolna isaga ayuu tala laakiin qaabka ama sida Soomaalinimada ama kan u hadalno waxaan rabnaa in maxabiistaas dad badan ay qabaan in afis kale wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ilaahay wax afiyo oo bixinay maxabiista kale dambiyada kale uu ku sideynayo inuu ku sidaayo oo uu xitaa madaxa Soomaaliya inta kala tashado uu yiraahdo wixii idinka aad haysataan idinku hooyo maxkamadeysta anuu si laakiin waxa uu ma haysto waxa uu ma haysto waxa way bad ayay iga yihiin marka intaas baan ugu leh aad doonaa santaayil kacsa ayuu ahaa waxa rajaynaynaa in maxabiista Soomaalidu gudahaantood bay cadaalad heli doonaan sida ay u heleen kuwa kale ama qoomiyada kale ka soo jeeday intaan marka la kulmi doono nabadgelyo.